iyagoo sannadihii ugu dambeeyey uu dalka ka jiray sixir barar baahsan oo saameeyey ummadda reer somalilan gaar ahaan danyarta ka ganacsata quuta daruuriga ayaa waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay hooyooyinka ka ganacsada caanaha oo sheegay in uu saameeyey sixir bararka dhan walba leh ee ka jira gudaha somalilan hooyooyinkan oo aan haysan meel ay ku iibsadaan caanahooda oo ay ku ganacsadaan iyo meel loogu soo hagaaga toona dhanka kale hooyooyinkan ayaa ka hadlay dagaalkii ka socda jiidaha hore iyaga oo duco iyo taageeraba u diray ciidamada ku sugan jiida hore ee tukaraq